ayaa weerar ku hubaysan baangado ayaa degmada wadajir ee magaalada muqdisho waxa ay ku dileen baangado nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Ilyaas Ayuub kadib markii muran soo kala dhex galay. Waxaa la sheegay xilli uu xaafadiisa ka soo baxay in marka halkaasi ay ku qabteen isla markaana ay isku dayeen in ay ka dhacaan taleefanno iyo agab kale uu watay, taasi oo keentay in muran soo kala dhex galo kadibna ay baangado la dhacaan isla markaana ay sidaasi ku qaarijiyaan ninkaasi dhalinyarada ahaa oo isla markaana ahaa nin ugub ah oo dhowaan uu u dhashay canugiisii ugu horreeyay oo maalmo dhalan. Ciidamada booliiska gaar ahaan kuwa siiliida ayaa gacanta ku soo dhigay qaar ka mid ah dhallinyaradii ciyaalweerada ahayd ee ninkaasi dhallinyarada ahaa dilka u geystay isla markaana haatan lagu wareysanayaa xarunta dambi baarista ee siiliida. Qaabkii dilkaasi ay u geysteen iyo waxa ay kala jeedeen ayaa wax laga weydiiyey, waxa ayna ku jawaabeen sida tan.
maanta kale ayuu maqan yahay macaashooda.